assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta ku xiran jarnaalkayga mar kale soo dhowaada aad iyo aad umahadsantihiin waa idinka mahadcelinayaa daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan waa jimco sabti soo galaya 12-ka bisha koowaad sanadka 2022 muddooyinkii u dambeeyey dad badan oo soomaaliyeed waxay soo weydiinayeen sharciyada taraagyada sanadka 2022 wax miyaa laga bedelayaa waxaa la sheegaya warar in qofka in hadda kadib soo qaadanaya laysanka looga baahnaan doono shahaada dugsi sare haddaba arrimahaasi maxaa iska bedelay maxaa warbixinaha ka soo kordhay muuqaalkan intiisa badan warkaasi ayaan rabaa inaan idinkula wadaago sidoo kalena toddobaadkii hore waxaan ogeyn in qof lagu tallaalay wadno doofaar haddana toddobaadkan waxaa dhacday in qof kale keliya doofaar lagu tallaalay arrintaasina warbixin ayaan rabaa inaan idinka siiyo dhinaca taraagyada aan ku bilaabo maalmahan dambe su-aalahaasi dhowr jeer aad ayay igu soo bateen oo laygu soo celceliyey in sharciyada taraagyada wax laga bedelaya gaar ahaan qofku markuu cusub yahay oo uu laysanka doonanayo oo lagu xiraya shahaada dugsi sare haddaba arrintaasi ma jirto laakiin arrin kale oo la yaab leh oo sharciyo cusub ayaa taraagyada kusoo korortay arrintaasi waxay tahay in dhallinyarada aadka u da'da yar oo 18 jir 19 jir iyo 20 jir ah in hadda la siin karo laysanka baabuurta waaweyn ee taraagyada ah oo state to state ay aadi karaan markii hore waxaa loo ogolaa in state-ka ay ku nool yihiin gudihiisa ay ka shaqayn karaan laakiin hadda state to state ayay aadi karaan arrintaasi siday ku timid waaxda la yiraahdo oo dhinaca gawaarida badqabka gawaarida qaabilsan oo federaalka oo la yiraahdo federal motor carrier safety administration ayaa waxay soo jeediyeen September sanadkii 2022 in dhalinyarada da'da yar oo 18 jirka 19 jirka ilaa 20 jirka ah laysanka loo ogolaado arrintaasi kadib waxay kongareesku sharcigii infrastructure bill-ka ee 1.2 trillion ahaa oo bishii November ay labada xisbi isku raaceen oo ansixiyeen madaxweynihiina uu sharci ka dhigay ayaa waxaa sharcigaasi ku jirtay in dhalinyaradaasi loo bilaabo in tababar la siiyo si laysanka taraagyada waaweyn ee commercialka laysankan commercial gawaarida waaweyn ee ganacsiga ay wadi karaan haddaba marka waaxda gaadiidka iyo waaxda kale ee shaqada ayaa waxa ay sheegeen in tababarkan magaciisa loogu magacdaray Safe Driver Apprenticeship sidoo kale Pilot Program in la siin karo isla markaana ay qayb ka noqon doonaan wadayaasha waaweyn ee gawaaridaasi taraagyada sharcigaasi markii uu sharci noqday bishii November 6 maalmood gudahood in tababarkaasi la bilaabo ayaa la isku afkartay oo hay'addan magaceeda loo soo gaabiyo FMCSA ay bilaabi karto 6 maalmood gudahood marka sharci laga dhigay sharcigaasi infrastructure bill-ka marka halkii mar waxaa la qaadan karaa dhalinyaro 3,000 oo qof ah oo tababarkaasi la siin karaa si marka tababarkaasi loo siiyo waa inay ka fogaadaan ayaa la yiri marka la siinayo tababarkaasi in shilalka sidoo kalena in tikidiyo la siiyo iyo sidoo kale inay ku xadgudbaan sharciyada wadista gawaarida waaweyn ee taraagyada marka shuruudo ayaa jira qofka la siinayo trainingkaasi ama tababarkaasi looga baahan yahay ka hor inta aan la aqbalin iyo marka la aqbalo marka shuruudahaasi maxay yihiin sidoo kale horta marka training ama tababarka loo bilaabayo waxyaabaha qofka looga baahan yahay ka hor inta aan la ogolaanin ayaa waxaa ka mid ah darawallada yaryar in aysan marka hore laba laysin wax ka badan aysan horey u soo qaadanin in laysinkooda aan la suspend gareynin ama aan la joojinin in aan lagala laabanin in aan la kansalin in sidoo kalena aysan lagu helin dambi ah in sharciyada dhinaca traafika ee wadooyinka ay ku xadgudbeen sidoo kalena waxaa ka mid a marka laga reebo dhinaca parking ticket uu qofku qaatay marka laga reebo sharciyada wadooyinka inaysan ku xadgudbin sidoo kale waxaa ka mid a qofka inaan lagu helin in isagoo cabsan uusan gaari wadin waxaa sidoo kale ka mid a in dambi weyn oo dil ama dhaca uusan qofkaasi horey u soo geysanin waxaa sidoo kale ka mid a in qofkaasi inta uu shil galay uusan goobtii shilka uu ku galay uusan ka cararin waxyaabahaasi ayaa ka mid a ka hor inta aan loo ogolaanin dhallinyaradaasi da'da yar in tababarkan dhinaca gawaarida waaweyn ee taraagyada ah la siiyo haddaba marka ay laysinka qaataan kadib sidoo kale waxyaabo ka mamnuuc ah ayaa jiro marka state to state marka ay aadayaan waxaa loo baahan yahay in 200 saacadood ilaa iyo 280 saacadood ay wadaan gaariga iyadoo uu la socdo qof khibrad u leh wadista gawaaridan waaweyn ee taraagyada ah oo isla markaana da'diisu 26 sano ay tahay amaba ay ka weyn tahay marka ay gaariga wadaan dhallinyaradan 65 mph saacaddii ka badan ma dhaafsiin karaan sidoo kalena waxaa loo ogol yahay keligood inay wadaan markay da'da 21 sano
ay gaaraan hadaba marka shuruudaha kale oo gaariga ay wadaan iyo waxyaabaha ay san qaadi karin marka ay gawaarida wadaan maxaa kamida si loo ilaaliyo badqabka wadooyinka iyo sidoo kale in shilal badan aysan dhicin darawaladan ee qofka raacaya oo 26 jirka ah waxyaabaha sidoo kale looga baahan yahay waxa kamida in uu 5 sano oo khibrad ah isagu u leeyahay waa darawalka la soconaya ninkan ama qofkan dhalinyarada ah ee gaariga loo dhiibayo qofka la soconaya waa in da'diisu 26 ay tahay amaba uu ka weyn yahay waa inuu 5 sano oo khibrad ah uu u haysto taraag ama gawaarida waaweyn uu wadayay sidoo kale waxa kamida shuruudaha qofka la soconaya ninkan dhalinyarada ah in 2 sano uusan wax shil ah gelin isla markaana wax tikida uusan qaadanin ka hor inta uusan bilaabin ba tababarka inuu siiyo ninkan dhalinyarada ah ee da'diisu ama 18 ama 19 ama 20 ay tahay waa shuruudaha laga rabo qofka la soconayo in ninkan dhalinyarada ah ee tababarka la siinayo marka waxa baaritaan la sameeyay waxa la ogaaday shilalka dadka da'doodu ay tahay 16 jir ilaa 20 jir in 267 ay kor u kacay intii u dhaxeysay sanadihii 2010ka iyo 2019ka halka sidoo kale 3600kiiba shilalka gawaarida waaweyn ee taraagyada ka dhaca ay sidoo kale kor u kaceen 3600kiiba 2010kii ilaa 2019ka marka dhalinyaradan ay steering ka hayaan oo ay gaariga wadaan waxa jira sidoo kale waxyaabo ka mamnuuca in ay sameeyaan waxa kamida sidoo kale dad passenger ama qof ma qaadi karaan aan ka ahayn qofka la socda oo tababarka siinaya waxa sidoo kale kamida waxyaabaha hadii gaarigu shil galo gubanaya ama dab sababaya in aysan qaadi karin waxa sidoo kale kamida trailerka ay wadaan hal trailer wax ka badan ma jiidi karaan marka gawaaridaasi ay wadaan sidoo kale shuruudaha waxa kamida aan loo baahan yahay in ay raacaan in gawaarida double-ka ama triple-ka aysan jiidi karin marka gawaarigaasi ay wadaan waxyaabahaasi oo idil looma ogolaanayo darawalinta yaryarka ah marka gawaarida loo dhiibo oo ay gawaarida ay wadayaan shuruudahaasi oo idil marka waxa yihiin shuruudo looga baahan yahay darawalinta da'da yar oo la filayo in steering-ka gawaarida waaweyn ee taraagada ay qabtaan in aysan ku dhaqaaqin marka waxa la leeyahay marka uu gaaro dhalashadiisa 22-aad darawalkaasi marka waxa uu noqon karaa darawal isku filan oo kaliyi gaariga loo dhiibi karo laakiin marka halkii hore 100 saacadood la siin jiray qofka qaangaarka iyagu waa inay helaan ugu yaraan 400 oo saacadood oo tababar ah waxana la leeyahay qofka la socdo oo 26 jirka ah amaba ka weyn waa inuu si joogto ah shirkadda uu qofkaasi gaariga u wado wiilkaasi dhalinyarada uu la soo socodsiiyo hadba horumarka uu sameeyay darawalkan da'da yar oo uu tababarka siinayo arintan maxaa sababa marka waxa ay leeyihiin waaxda gaadiidleyda wadanka ilaa iyo 80,000 oo darawal gawaarida waaweyn ee taraagada ayaa loo baahan yahay waxay sidoo kale saameynaysaa sahaydi wadanka dekedaha waaweyn ayaa waxa la leeyahay wax ka soo daabulo cuntadii iyo badeecadii kala duwanaa qaar kamida iskafaalooyinka suuqyada waaweyn waa ay maran yihiin oo ma jiraan waxa hadda saara sida darteed ayaa loo baahan yahay darawalintan da'da yar barnaamijkan ilaa iyo 3 sano ayuu socon karaa halkii marna waxa la qaadan karaa ayaa la leeyahay ilaa iyo 3,000 oo arday cusub ah sida darteed marka waxa barnaamijkan marka sida muuqanaysa hadda loo baahan yahay dhalinyaradaasi in ay sameeyaan sida hadda muuqato 49 gobol oo ay ku jirto caasimadda DC ayaa hadda waxa ay leeyihiin sharciyo u ogolaanaya in leysinka ay siin karaan dadka da'doodu ay ka hooseyso 22 sano waa leysinada caadiga ah oo gawaarida yaryar lagu wado laakiin hadda sida muuqanaysa sharcigan maadaama yahay oo federaal isla markaana hay'ada federaal ay u ololeeyeen waxa muuqanaysa marka in hadda dhalinyarada da'doodu u dhaxeyso 18-19 ilaa 20 loo ogolaan karo kadib markay tababar intaas leeg ay qaataan in gawaarida waaweyn ee taraagada ah ay wadi karaan marka waa waraado fiican dad badan oo Soomaaliyeed oo arintaas si aad ugu baahna isla markaana su'aalo badan iga weydiinayay waxaan filayaa in ay hadda ay ka qanaceen dhinaca kale todobaadkii hore waxaan idin sheegay in jaamacadda Maryland in ay sameysay qalliin lagu guuleystay oo ah wadna doofaar in lagu talaalay nin magaciisa la yiraahdo David Bennett oo 27 jir ah ilaa haddana xaaladiisu ay ka soo wanaagsanaanayso la leeyahay si caadi ah ayuu u neefsanayaa waana markii uu horeeyay oo taariikhda xubin xayawaan laga soo qaaday qof bini aadan la geliyo laakiin markala ay haddana todobaadkan dhacday jaamacadda Alabama oo ku taala magaalada Birmingham ayaa waxa la leeyahay sidoo kale nin maskax ahaan maskaxdiisa ay dhimatay oo kaliya u baahnaa
ayaa kaliya doofaar lagu talaalay isla markaana dhaqaatiirtu waxay leeyihiin tan waa markii uu horeeyay oo ay dhacdo ninkan waa 27 jir laakiin magaciisa lama shaacinin qaliinka waa lagu guuleystay ay dhaqaatiirta ay leeyihiin sidoo kale waxay sheegeen in hadda kaliyihiisa mid kamid ah ay kaadi aad u farabadan ay soo saareyso oo ka badan mid tan kale ay soo saareyso 23 daqiiqo gudahoodna waxa la leeyahay ninkaas waxa uu bilaabay in uu kaadiyo sida darteed ayaa hadda dhaqaatiirtu waxay leeyihiin qaliinkan waxa waa mid lagu guuleystay isla markaana waxa ay sheegeen in ay tahay markii uu horeeyay oo talaabo noocaan ah sidoo kale la sameeyo marka dadka inta badan cudurada dhinaca kaliyaha ay ku dhacaan gobolka Alabama 45 ilaa 64 ay u dhaxeeyaan waxana inta badan lagu sameeyaa in kaliyahooda la sifeeyo 3 jeer todobaadkii oo arintaas saacado badan ay qaadanaysay marka dad fara badan oo hadda xubna dhinac sida wadnaha iyo kaliyaha in line dheer ugu jiray ama sugay muddo dheer ayaa arinta laga yaabaa inay guul u noqoto maadaama hadda bishan gudaheeda laba qaliin oo kala duwan oo la sameeyay oo dhaqaatiirta waddanka Mareykanka ay ku kala sameeyeen gobolada Maryland iyo Alabama lagu guuleystay midna sidoo kale nin 27 jir ah loogu galiyay wadne isla markaana kan kalena kaliyahan loogu galiyay ninkan wadnaha loogu galiyay qaliinkii January 7 ayuu dhacay ama 7-dii bishan January qaliinkan kale oo ninkan kaliyaha loogu galiyayna Qamistii hadda la soo dhaafay ayuu dhacay labadoodana waxa la leeyahay hadda waa lagu guuleystay marka arintan hadii naf lagu badbaadinayo sidee u arkaan culimo badan oo Soomaaliyeed ayaa nagu xiran bal commentiga nagu la wadaaga ma suuragal ma tahay in qof muslimna hadii naftiisa lagu badbaadinayo kili ama wadna doofaar loo galiyo aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada waa idin ka mahadcelinaya meel kasto joogtaan iyo waliba si kasto aad daawaneysaan ah ilmaamin channelkeena subscribe saarto gambaleelkana furato isla markaana asxaabtaada la wadaag si ugu faa'iideystaan sidaad ugu baad uga faa'iideystay like tan saar si muuqaalkan uu dad badan u gaaro intaan markale kulmi doono wa saaxiibkiin cilmi waaro idin la sidaayo nabad galiyo.